السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواada daawadayaal qisadani maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa saxaabi kamida saxaabadii Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee waa saxaabigii la oran jiray Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu. kuma ayuu ahaa Bilal ibn Rabah? goorma ayuu islaamay Bilal? ma wuxuu ahaa muadinkii nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee? ugu dambeyn ma wuxuu ahaa Soomaali? su'aalaha iyo kuwa kaleba waxaynu ugu jawaabi doonaa muuqaalka dhexdiisa ee la socod wanaagsan. haddii aad ka heshay fiidiyowga fadlan like saar gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub, asxaabtaadana u sheer gareey. taasi waxay inoo tahay dhiirigelin aad nagu dhiirigelinayso in aynu sii wadno muuqaalada noocan oo kale ah. Bilal ibn Rabah wuxuu ahaa saxaabi kamida saxaabada, wuxuuna ahaa muadinkii nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. hooyadii waxaa la oran jiray Xamaama. Bilal wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee islaamay, balse wuxuu addoon u ahaa reer Bani Jumax, weliba nin la oran jiray Umayya ibn Khalaf. markuu maqlay Umayya ibn Khalaf waxaa islaamay addoonkaagii Bilal oo wuxuu rumeeyey diintii Nabi Maxamed, wuxuu ku yidhi ka laabo diinta cusub aad gashay. wuxuu yidhi Bilal ka laaban maayo. wuxuu bilaabay Umayya inuu garaaco uuna cadaabo Bilal, waxaana subax kasta Bilal loo soo bixin jiray qorraxda, waxaana caloosha laga saari jiray dhagax aad iyo aad u weyn, kadibna waa la sii garaaci jiray. wuxuuna Umayya ibn Khalaf ku dhihi jiray cadaabka ayaa ku jiraysaa ilaa aad ka gaaloodo diinta Nabi Maxamed aadna rumayso sanadka Laata, Cizza, Manaat iyo Hubal. wuxuu Bilal ugu jawaabi jiray inuu yidhaahdo axad axad, oo micnaheedu tahay waxaan rumaysanahay ilaaha axadka ah. sidaa ayuu ku jira Bilal ilaa uu soo maray saxaabigii weynaa Abubakar Siddiiq, waxaana Bilal Umayya ka iibsaday Abubakar. kadib markuu Umayya ka quustay inuu diinta ka soo saaro Bilal, waxaana la sheegaa inuu Abubakar kaga beddeshtay addoon kale oo gaal ah. Bilal ibn Rabah wuxuu u haajiray magaalada Madiina, wuxuuna ka qayb galay dhammaan duulaamadii uu nebiga galay. wuxuuna Bilal bin Rabah dilay dagaalkii Badar ninkii addoonsan jiray oo la oran jiray Umayya ibn Khalaf. wuxuuna Bilal noqday muadinkii koowaad ee nebiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. wuxuuna nebiga amray Bilal ibn Rabah inuu Kacbada dusheeda ka addimo maalintii Fatxu Makka. waxaa la sheegaa inuu Bilal uusan addimin kadib markuu dhintay Nebi Maxamed asbaabo aan la ogeyn darteed. wuxuuna dhintay Bilal ibn Rabah sanadka markuu ahaa 20kii hijriyada, wuxuuna ku dhintay Shaam, gaar ahaan dalka Dimashq. wuxuuna jiray 62 sano. waxaa laga wariyey Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee inuu yidhi xadiis uu micnihiisu yahay carab anaa ugu horreeya, Salmaanna wuxuu ugu horreeyaa Beershiya, Bilalna wuxuu ugu horreeyaa Xabashida, Suhaybna wuxuu ugu horreeyaa reer Ruum. waxaana xadiiska ka wariyey nebiga saxaabigii la oran jiray Anas ibn Maalik. inkasta oo ereyga al-Xabasha in Itoobiya laga wado micnihiisa ay u badan tahay, balse in uu Bilal Soomaali ahaa wax saa u sii fog ma aha. oo ereyga al-Xabasha ayaa sidoo kale wuxuu micnihiisa noqon karaa Afrika oo dhan. Allahu aclam.